fadhiga 18-aad ee kala fadhiga 8-aad ee golaha wakiilada Puntland oo uu shir gudoominayo. Gudoomiyaha golaha wakiilada maamulkaasi Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo uu wehelinayo gudoomiye ku xigeenka 1-aad Cabdicasiis Cabdullaahi Cusmaan iyo gudoomiye ku xigeenka 2-aad Ismaaciil Maxamed Warsame ayaa ku qabsoomay magaalada Garoobe ee caasimadda maamulkaasi Puntland. Ajandaha kulanka ayaa ahaa ka doodista wax ka beddelka xeerka xafiiska garyaqaanada guud ee dowlad goboleedka Puntland oo golaha ka doodayeen maalintii 2-aad kadib markii guddiga shuruucda cadaaladda arrimaha diinta iyo dastuurka uu wax ka beddelay wax ka kaabisna uu ku sameeyay xeerkan. Ugu dambeyn golaha waxa uu cod aqlabiyad leh ku ansixiyay wax ka beddelka xeerka xafiiska garyaqaanada guud ee dowlad goboleedka Puntland, waxaana ogolaaday 7 xildhibaan. Wax diid ma aha ma jirto, waxa aamusay hal xildhibaan oo keliya. Koramku waa 8 ogol, waa 7 diid, ma waa eber aamus, waa hal mudane 8 cod saas ugu dhihiin. Sidaa daraaddeed wax ka beddelkii guddiga iyo golahuba ay ku soo sameeyeen wax ka beddelka xeerka garyaqaanka guud sidaas ayuu ansax ku yahay, xeerkaasina uu ku dhaca qangeli doonaa marka madaxweynuhu seexo faafinta rasminkaana uu maro. Mudanayaal, idinkuna waa maasantiin. Waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqayaa maanta. Runtii shaqo wanaagsan aynu qabannay iyo sida habsamay socodka leh oo golow socday. Insha allah bismillaahi kariim, inta aynu berito baynu isu imaan doonaa 8 subaxnimo. Maanta intaas ay inoogu egtahay, fadhiguna waa inoo xidhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Saare Cabdixuseen, warbaahinta City.